madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarka ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed ayaa goor dambe oo xalay ahayd ku geeriyooday cusbitaal ku yaala magaalada abu dhabi ee dalka imaaraadka carabta. cabdulaahi yuusuf axmed ayaa la sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu xanuunsanaa. cabdicasiis xuseen ayaa khadka telefoonka ee abu dhabi waxa uu kula xiriiray cabdirashiid shire yuusuf oo uu adeer u ahaa madaxweyne cabdulaahi yuusuf, waxaana uu weydiiyey goorta uu marxuumku dhintay. cabdulaahi yuusuf axmed, ilaahay ahu naxariiso, wuxuu dhintay saacadda abuudabay markay ahayd 4:05 subaxnimo, salaada fajarka saacad ka hor. Marka ma isbitaalku ku dhex dhintay marxuumku mise guri buu joogay? Wuxuu ku dhintay isbitaal la yidhaahdo Zayid Military Hospital. Waa gartay. Marxuumka daqiiqadihii ugu dambeysay xaaladiisa caafimaad siday ahayd intaanu dhiman? Intuusa dhiman maalmahan waa soo kasoo reynayay, laakiin dee waqtigu markuu yimaado ina maalin karayso. Tii ilaahay baa timid. Qof walbana ajal buu leeyahay. Ajalka markay timaado waxa kastoo la isku dayay oo binaadinka isku dayay ma aadin karayaan. Marka 10 daqiiqo muddo qadar ah ayuu kabacdina ilaahay baa qabsaday. Marka marxaladiisu ugu dambeysay kooma miyuu ku jiray mise caafimaadkiisu caadi buu ahaa? Kooma kuma jirin, ICU ku jiray, laakiin kooma kuma jirin. Uu hadlayay marka oo caadi buu cuntadan u cunay. Koomada macnaheedu dadku inay yaqaanaan idin kale ma aqaan, anigu dhakhtar maahi, laakiin kooma waxaa la yidhahda qofku markuusan adina dhaqaaqsan karaynin uusan waxba bilfacil samayn karin. Marka hadal ma jirin, laakiin xubnihiisa kale waa dhaqdhaqaaqayeen, indhihiisu waa kala qaaday, isku qabanayay, afka sidaas oo kale. Marka kooma kuma u jirin, lama oran karayo kooma ku jirin. Eheladu ma la joogeen marxuumka markii uu dhimanayay oo isbitaalka ma lala joogay? Aniga iyo waxaa la joognay, aniga oo adeerka yahay iyo xoradkiisa Maxamed Cabdullahi Yuusuf baa la joognay. Sidoo kale waxaan la hadalnay oo noo suura gashay inaan la hadalno gabar uu adeeru yahay oo la yidhaahdo Aamine Yuusuf Shiro oo iyaduna ku sugan Abu Dhabi. Waxaan ugu horreyn weydiiyey xaaladda uu ku sugnaa madaxweyne Yuusuf inta uusan dhiman ka hor. wuu fiicnaa ayaamahan isbitaalku kuyar lowada ogyahay isbitaal ayuu ku jiray. Maasha allah, isbitaal Sheikh Zayed Hospital Abu Dhabi. Dhakhaatiirtii dhan baa la joogtay, caruurtiisa geesaha ka taagnayd, qur-aanku akhridaysay. 4 oo wax dhiman ayuu allah u naxariisto marxuumku uu halkaa ku geeriyooday. 4 saakay salaada subax ka hor? Ka hor, haa. Isbitaalka ilaa goor buu ku jiray? Wuxuu ku jiray adiga, marna waa la keenay oo observation ahaan baa loo keenay, haddana waa ka baxay. Marka isbitaalka ayuu pneumonia ka qaaday markii ugu dambeysay. Qofka markuu jiran yahay oo sariif saaran yahay, qaalaaba waxaa ku dhaca pneumonia, sambabada biyaha. Dhakhaatiirtu maxay idiin sheegeen, maxay yidhaahdeen sababtaaba u dhintay? Hadda odiga pneumonia waa ku dhacday, waan jiranaa wax xoogaa waa u jiranaa, complicationa yaryar oo badan pneumoniadaas ay ku jirto oo filihu way ku jiraan ayaa jiray. Madaxweynaha wuxuu ahaa mas-uul weyn oo Soomaaliya taariikh ku leh, xageed qorsheynaysaa in lagu aaso? Haddii ilaahay idmo, insha allah, weli ma go-aanna lama gaadin reerkii. Hadda qofku isagoo dhimanaya, marna asoo nool, geeridiisa iyo wixii la samayn lahaa howl paalo markaas laga wada hadli karo ma aysan ahayn markii hore. Hadda saakay ayaa faamilku isku imaanayaa, xafiisyada imaaraadka sida safaaradda iyo consulate dubayna waa imaanayaan. Marka wixii aan go-aan garasno oo annaga nala haboon oo islaamku wuxuu qabaa in qofka la dedejiyo, hase yeeshee ninkan ma aha nin faamiliga keliya u ah oday, waa nin oday Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhanna oday u ah. Waxa ma go-aan maanan gaarin, maadaama faamili ahaan annaga ay keligeen aynan arrintan ugu ekeen, go-aanka keligeen aynan gaari karin. Laakiin waxaan jeclaan lahayn sida ugu quruxda badan oo ugu fiican in aan u asagana ilaahay ugu nimceeyo in loo sameeyo. Madaxweynaha ifka muxuu kaga tegay caruura iyo xaas? Wuxuu kaga tegay xaas iyo 4 caruura, 2 gabdhood iyo 2 wiil. Maxaad ku tilmaami kartaa cabdulaahi yuusuf, intii adiga aad aragtay ama la kulantay, maxaad ku tilmaami lahayd? Shaqsi noocee ayaad ku tilmaami lahayd? Wallaahi aniga maasha allah, intii dambe uu xanuunsaday baan odayga bartay. Oday aad iyo aad u fiican, Soomaalinimo jecel. I think qofka markii
miidiyaha laga arkay iyo markaad qofka shaqsiyan u baratid waa kala mid. Alaabo miidiyaasha waxaa dhan oo dacaayada ay sameeyaan iyo asaga run ahaantii soomaalinimadiisu aad bay u kala fogeen. Waxaana ku faraxsanahay buug taariikhdiisa nololeed ka hadlaysana inuu qoray qofkiisa raba inuu ogaado inuu asaga ahaan shaqsiyan wixii uu maray ma ha noqoto mii iyo magaalada mii markii uu ka yimid magaalo yimid wuxuu dhan ku sheegay asaga ahaan uu iska hadlayo from mii to magaalo. taasi waxay ahayd aamine shire yuusuf oo u adeer u ahaa madaxweyne cabdulaahi yuusuf oo xalay ku geeriyooday magaalada abuudubi ee dalka imaaraadka carabta. codkii ka horreeyna wuxuu ahaa cabdirashiid shire yuusuf oo uu isna adeer u yahay oo u warramaya cabdicasiis xuseen cusmaan. madaxweynihii hore ee soomaaliya cabdulaahi yuusuf axmed ayaa in ka badan 40 sannadood waxa uu ku soo jiray siyaasadda soomaaliya. wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed, waxa uu soo noqday guddoomiyihii SSDF, madaxweynihii maamulka Puntland, iyadoo 2004 uu noqday madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. cabdulaahi yuusuf axmed 29-kii bishii Diseembar ee sanadkii 2008 ayuu xilka madaxtinimada iska casilay kadib markii ay isku hor yimaadeen ra-iisul wasaarihiisii Nuur Cadde. waatan khudbad uu jeediyey xilligii is-casilaadiisa. waxaa sharaf ii ah in aan maanta wartiina imaado oo idin kala hadlo dhowr arrimood oo aan u arko in ay muhiim yihiin. muddad dheer ayaan u soo shaqaynayay ummadda soomaaliyeed ee aynu hadlo 1996 ayaa noqday markii ugu horreysay sarkaal 40 sano waqti laga joogaa siyaasada soo galay ayaa sarkaal ciidan baa ahaa. bilaa waqtigaasa siyaasada ku jiray anigoo runtii ku dadaalay kulyoon ummadda soomaaliyeed inaan u shaqeeyo oo si daacadnimaa ugu shaqeeyo oo aan intaan shaqayn karo codkaasi waxa uu madaxweyne cabdulaahi yuusuf oo xalay ku geeriyooday dalka imaaraadka carabta khudbadii ugu dambeysay oo u jeediyey markuu iska casilayay xukunka madaxtinimada soomaaliya. marxuum cabdulaahi yuusuf waxa uu taariikh dheer ku leeyahay arrimaha siyaasadda soomaaliya ee 40 sano ee lasoo dhaafay. haddaba waxaan taariikhdiisa si kooban uga wareysanaynaa oo qadka telefoonka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Mareykanka ku jira Daahir Mire Jibriil oo madax u ah urur u dooda xuquuqda soomaalida Minnesota. Daahir, waad na maqlaysaa? Si fiican. daahir, bal si kooban nooga waran taariikhda marxuum cabdulaahi yuusuf. goorma kugu horreysay adiga aad la kulantay? horta marxuun cabdulaahi yuusuf waxaan u tacsiyeynayaa xaaskii iyo caruurtiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. cabdulaahi yuusuf anigu waxaan la kulmay igu horreysay sanadku markuu ahaa 80-kii oo aan kula kulmay magaalada addis ababa oo jabhadii SSDF aan ka mid ahaa. marka waxaad jirtay mar lagula xiray cabdulaahi yuusuf adiga, marka maxaad ka xusuusataa? waxa weye waan la socday maalintaa la xiraayo, meeshii markii la xirayay gaarigii lagu qaadahayay isaga iyo nin kaleoo cabdulaahi faash la yidhaahdo ayaana deeq waayay. taa aniga waxaa la iga tegay meeshii, waxaa loo qaaday xero military. aniguna waxaan iska aaday gurigii cabdulaahi yuusuf uu deganaa baan iska aaday. markaan weynay cabaar joogno aan weynayna waxaan ogaanay in itoobiyaanku ay xabsiga dhigeen cabdulaahi yuusuf, waxayna ahayd bishii October 85. daahir, waqtigii dowladdii kacaanka ee maxamed siyaad barre, maxaad ka xusuusataa cabdulaahi yuusuf sidii uu ku soo galay ciidamada, sidii uu dowladdii kacaanka xiriirka ula lahaa, waxaasoo dhan iyo wixii ka horreeyay, maxaad kala socotaa? aad iyo aad baan ula socdaa cabdulaahi yuusuf taariikhdiisa. waayo muddo 30 sannadood ah yaan si aad iyo aad u dhow ula shaqaynayay ama aan u wada jiray.
عبدالله يوسف إذا مدى صوماليا سيدو هادوا خطبتي ساكم قليسان وحال قري كونتن إيا اللحلي دلتا وحال قدر دلك تليانيقا أو جامعات كسو بارتي أو كوهاد جامعات ملتاريقا أو كسو قاتي مركلنا مركز كدبنا وحال قدر دلك روشكا أو جامعات ملتاريقا يوصر ريسو ليرا فرونز ayuu ku soo qaatay habka dagaalka uu ku soo qaatay wuxuu kala haystay oo ka baxay jaamacadda dhexe ee Soomaaliya ee ku bartay xagga sharciiga uu ka baxay marka laba jeerna wuxuu qaatay bilada dahabka oo ku qaatay dagaaladii Soomaaliya ay la gashay Ethiopia waqtigii tusaalaha waxa jirtay xilligii jabhadaha in jabhadii SSDF dadkii la bilaabay ad ku jirtay doorkiisa intuu leeka marka la eego sidii jabhadihii Soomaaliya ka jiray ee radii xukuumadii Maxamed Siyaad Barre iyo sidii ay u soo anbaqaadeen inkastoo Cabdullaahi Yuusuf dad badan ay taariikhdiisa aad u yaqaanaan kana warhayaan haddana anigu aad baan xuquuqaa lagu ahaa jabhadaas markii aan wada ahayn wuxuu ahaa gudoomiyaha jabhada SSDF uu ahaa muddo dheer markii ugu horeysay isagu ma ahayn saddex ku-xigeen ku-xigeenka saddexaad buu ahaa laakiin sanadkii hal sano kadib sanadkii 81 buu noqday gudoomiyaha jabhadda SDF ilaa iyo jabhadda ilaa intii laga xirayay 85 bishii Oktoobar isaga ayaa ka ahaa gudoomiye halkaasoo madaxdii SSDF oo anigu aan ka mid ahaa lagu xirxiray in badan oo ka mid a qaarna lagu xiray Addis Ababa qaarna lagu xirxiray magaalada Harar markii aan usoo noqono dhinaca Puntland markii madaxweynaha laga soo daayay xabsiga dalka Ethiopia ee uu yimid Puntland dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay meesha ka baxday door intee le-eg buu ku qaatay nabadan maanta Puntland ay ku naalawnayso oo ay ka jirta gobollada Puntland la isku yiraahdo aan waxaan oran karaa run ahaantii wuxuu ahaa aasaasihii iyo aabihii dadaalkii nabadda loogu jiray gobolladaas Soomaaliya Puntland hadda la isku yiraahdo wuxuu kaloo qayb weyn ka qaatay Soomaaliya sidii dowlad loogu dhisi lahaa oo xukunkii Siyaad Barre markuu meesha ka baxay loo soo celin lahaa dowlad Soomaaliyeed wuxuu la galay dhammaan qaybihii kala duwanaa oo Soomaalida ahaa wadahadal la galay anigu waa la joogay dhammaan wadahadalladaas oo dhan ilaa iyo bilowgii markay ahayd 91 bishii December 91 bishii December ilaa iyo markuu madaxweynaha noqday 2004 ilaa intaas aad baan uga warhayay waxaanu ahaa nin aan ka daalin marna ka daalin in Soomaaliya dowlad loo helo in nabad laga taliyo waxaan xusuusnahay odayaasha dadka Soomaaliyeed gaar ahaan odayaasha Puntland sidoo ula tashan jiray oo markii nabadda laga sameynayo gobollada gobollada dhexe ee Soomaaliya gaar ahaan khadka dagaalku ka socday oo magaalada Gaalkacyo qaybtii uu ka qaatay inuu nabad gobollada ka dhigo dadka isku soo dhaweeyo oo nabadda iyadoo waliba dad badan oo markaa ay ku raacsanayeen dad badan oo aan ku raacsanayeen ay jireen ayuu wuxuu aad ugu dadaalay nabadda in laga asalxiyo halkaas wuxuuna markasta la tashan jiray caan ku ahaa dadka isimada iyo odayaasha oo uu ka tala qaadan jiray oo waxa ay ku taliyaan uusan dhaafi jirin waa gartay dowladda ugu dambeysay ee madaxweynaha ka ahaa ee loo doortay sanadii 2004 haddaan iyada laftirkeeda ka hadalno madaxweynaha dowladdaasi uu qaybta ka qaatay in Soomaaliya loo soo dhiso ee dalka Kenya lagu soo dhiso waad aragtaa way gabi dhacleynaysaa oo mar walba dowlado badan baa soo maray dalkii oo ka dambeeyey mid walbana way burbureysay oo meeshay ka baxaysay midda hadda ugu dambeysay TFG da bishan August bay ku eegtahay marka dhimashada madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf